ay marka waa la istuqeynaya markan waxaan u soo galay marka walaalayaal wasiirkii hore ee hawlaha guud ee guriyeynta engineer Salah Sheikh Osman oo u dhashay Mainland oo digal imirifle ah saaxiibadii Xasan Sheikh Maxamuud teeramkii horena ka mid ahaa madaxweynaha lixda gobol isu soo taagay ah afgooye ka soo jeeda waxay soo wareegataba waa lagu keenkeenay gurigii uu deganaa ayaa warqad laga soo saaray laakiin warqadda sida looga soo saaray ninkan digil imirifla bartilmaameedka laga dhiganayo ayaa cajiib ah fiiriya inay guriga ay ku jirtid waa u baahanahay ka bax lama dhihin warqadda siday u dhigan tahay dhegayso way waxa la yiri ujeedda wargelin qoraalka xoogaha madmadow ku jira laakiin waxaan isku day doonaa inaan akhriyo waxaa lagu wargelinayaa dadka deggan guriga ku yaala degmada Shangani saaran wadada ummadda kuna deggan guriga uu deganaa ex guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Dheere kagana deggan dhinaca qorax ka soo baxa oo ay leedahay wasaaradda howlaha guud waxaa lagu wargelinayaa in ay kaga baxaan gurigaasi muddo dhan 30 laga bilaabo 7/6/2023 kuna eg 6/7/2023 kuna eg 6/7 fiir gaar ah haddaba haddii aad ku fulin weydaan amarka sare ku xusan haye maxaa la yiri oo qoraalka madow ciqaabta ka dhalan haye idinkaga xataa qoraalka si fiican looma soo qorin idinkaa ka mas-uul ah baa loola jeedaa gurigaas waxaan u baahan wasaaradda howlaha guud si loogu fuliyo shaqo qaran ama shaqada qaran Xasan Axmed Shirwac agaasimaha guriyeynta inkastoo qoraalku madmadow uu ku jiro haddana waan keenay waan akhriyay waa kan kolay ma arki kartaan iftiinka saayida maxay ka dhigan tahay marka midaan waxay ka dhigan tahay shalay yacni 1991 dawladda markay burburtay gurigii waa la wada qabsaday dawladda qaarna guriyo dad bay siisay qaarna ma siinin oo wala iska degay haddii guriyo dawladeed dad laga saarayo engineer Salax gurigan Xasan Sheikh Maxamuud teeramkii hore isagaa siiyay wuxuu la mid yahay professor Jawaari dhulka loo gooyey wuxuu la mid yahay Mahad Salaad adeerkiisa reer Gooley Hotel Ifriq dan guud waay meesha loo gooyey odowaa meesha loo gooyey wuxuu la mid yahay maarkayse macne Abshir Buqaari damu jadiid oo dhan meelihii ay sharciyeysteen nidaamka dawliga ah ayuu isagana ka mid yahay kuwii la sharciyeeyey oo madaxweyne dhiibay xagga dhig kuwa waxaa jira dad soo guuraya ay iska degeen habar gidirtaana u badan shiir kale ofishaale sarihii dableyda damaayo oo tuutaa lagu tali jiray xeryaa xeradii kaarayaasha ood weyne miisaanka dhuxusha telefishinka stadium Muqdisho xarunta xisbiga oo 900 oo qol ka badan iyo hareeraheeda oto warshadii caanaha tribuunka maarkayse tuulo carta meeshii loo bixiyey war xamar laga soo bilaabo oto-otada ilaa iyo taleex wixii dhankan jiro dhan daqabiil baa haysta waana guryihii hantida daaroodka iyo dirta iyo digil iyo miriflaha
دن وداق إيو ماركيس هوي عشورته ده لقولي سايوا إنجليز كوحي رادا first things first ما تشلوق كجر مدوان بربالسيبا حدي الله حمرينا ما ماذا سوحي نغانيسا عنجيلو سيدي اوكالا كوريسا لوكالا قادا دور كهدان قينينا وحاوي اوضا سيدي اوكالا كورجرتا لوكالا قادا وحوا وحوا كوريا معني يبريه عندنا أن دد يدن لويدين لدقيا بيا لي فرتكواس دد كمالا قصارو وركوا وعدي هاي مرك الدجل هي مرفلة أيها البورصانية هي أبجل سيدا موقنايسا دجل هي مرفلة هي أبجل أيها معنيه ليشانك لصوص عري مرك إنجنير صالح والو كان كاني وادو جدان وحن رجعيني يا إنجنير كيسجنا إنن معني عقل علينو عنده إنه إنجنير وضد كعو حكون نقول dabadheel fiinimada faa'iido male marka ugu dambeeyso waa lagu biyakeenaya qof walba oo digli mirflana saasan u sheega aniga Soomaali kastana waxaan leeyahay qof walba xaq taageer dadkaaga hadii la dulminayo dulmiga ku raacin talada aan dhiibay waa sidaas sababta ay tahay shalay lix gobol markuu madaxweyne ka noqday uu tartamay engineer Saalax digli mirfla xalaal u ahaa waxaa laga dhigay wasiir wasiir ka walaa ee guud ee guriyeynta markuu noqday ingiriiska xaflada lagu soo dhaweeyay aniga xafladii ay u dhigan digel mirfle aniga wasiir gobol ma ahay wasiir qaran baan ahay haddii maanta waa ka ahay maanta waa ka marka waxaan rabaa inaan cadeeyo ma ku diganayno waa walaalkeena waa waalidkeena laakiin dulmi baa lagu haystaa dawladnimadu dalka waa la wada leeyahay nin iyo dooqiisana uma qaybsamo dadkana cadaalad baa deeqday dollar ma deeqo dadku cadaalad baa deeqda dollar ma deeqo waxaan rabaa marka dawladnimada in loo sinaado gurigay dawladda dhiibtay inaan lagu mashquulin guri aan dawladda dhiibin oo la degan yahay horta marka hore kaas in kuwa degan laga saaro intaasan ku soo koobi بإذن الله باري ديغلي ميرفلا دقالو قلي داهر أمين جيسو يخبر وين سود دقي ويري ما قصنو دقنان دونا أنو مقرن آيو حل باند سهور باسي أذك وقاعد شيبانتي وحي ترميش ديغان كاق وياي صاحب آت حري شبابان حرينا أنقنا لوغو ساقبان مايو دادلا قبسان كرانا منهين وداد دقالي يقانان نحي لكن داد أمبات ربطاين أسكو بابي إسو sidaasay tir gabadhaasi xaniinaha leh ee xildhibaanada kasoo jeeda Mainland degmada Walloween ama Shabeelada hoose kasoo jeeda waan hambalyeynayna laakiin waxaan rabnaa Daahir Amin Jeesow xildhibaanada ee xildhibaanada Digli iyo Mirifle hadii ninkaas tuuta uu xidhay gobolkiini tuuta uu soo xidhay waxaan rabnaa idinkana tuuta waxa idin diiday ma naqaano nin dhulkiisi dhul aan ahayn xildhibaan ah xasaanad haya tuuta u soo qaatay imaamad u soo qaatay jaakada xabada u soo qaatay daba jeex macnay u soo qaatay AK-47 foonaya soo qaatay jilaya dhulkaaga inuu yimaado uu yiraahdo beel waa ka adkaateen dadkii iska lahaa waa ka adkaateen shaqadiina wata inuu dhaho idinkana AC aad ku dhex jirtaan oo aad baashaalaysaan walaalayaal wax meesha qabta maahan matalaad khaldan waay waa dayuusnimo waa aynimo waa dadnimo xumo waa doofaarnimo war gurigaaga caruurtaada ilaasho xaaskaaga ilaasho hooyadaa ilaasho nebi maxamed aa ku yiri calayhi salaatu wasalaam kasakow nebi maxamedna gaal iyo islaam baa ku yiri international loga xataa qoraaye sharcada yurub aan joognaa guriga macnihii haddii gurigaaga lagugu soo weeraro adoo xaq u leh booliis inaa wacdid booliiska intuusan imaanin waa tooriyeyn kartaa qofkii gurigaaga kugu yimaaday xaqiiq waay waxaa la yidhaahdaa self defense ayaa lahaa self defense nafsadaada isdifaaca lahaa qaanuunka caalamka ay ku taallaa wadamadana sidaas ay u dhigan tahay wadanka haddii lagu soo duulo
UN ka intuusan u dacwoonin marba haday xuduudiisa lagu soo talaabo diyaaradda uu soo ridi kara askariga ku saacad gudbay uu dili kara macnahe taasi wax laga hadlo maan qaanuun baa ka yaal adduunka marka sharia law and international law both are both enact self defense labadaba waxay qabaan difaac nafsi is difaac That's why the mother here Europe on nabad ay nabad iyagoo qaban loo sharciyay in qoryaha shacabka ay qaataan qof walba shacabkan aad u jeedid oo basaska markaa saaray jug intaas siisid adoo jugsi raali ah ku dhahay adiga raali ah kuugu daray ogow way hubaysan yiin ha u maleeynin sanadkii ninka shaqeynaya oo dhalinyarada ah shirkadda uu ku shirkadda qasabay ku dhiibay mushaarka soddon maalmood baa la baraa habka loo dagaalamo in case haddii dalka la soo weeraro in dadkoo dhan ay dagaal geli karaan qaxootiga hadda maraykanka loo qaado maxaa laga seexaa haddii dalka qatar uu galay inay difaacaan adoo shalay yimaaday dadka dalka u dhashay waa la tababaraa waaba waxaa la yidhaahdaa obligate waajib waay soddon maalmood ayuu qaataa military qof walba haddii dhimirka uu leeyahay ma ahane mushaarkana macnihii bishaasi kambaniga u shaqeynaya waa ku qasban yahay in mushaarkiisa uu dhiibo ma diidi karo kambanigaas haddii kale kambaniga waa la ganaaxaya ama waa la xiraaya marka adiga xildhibaanow dhulkaaga ilaasho ceeb ma ahan dhulkaaga macnihi adowga ku soo duulay ilaali matalaada la sheegaya waa sidaas war xildhibaan hadduu hadlo xildhibaan waa inuu u hadlaa hadduu xildhibaan duulaan soo qaado xildhibaan waa inuu u jawaabaa haddii maarkaysa naag ay soo hadasho ama ay soo duulaan tata naag deegaanka waa inay jawaab dhibtaa haddii ay uu soo hadlo ay kale waa inuu u jawaabaa haddii wadaad uu soo hadlo wadaad kale waa inuu aayadda agdhigaa haddii madaxweyne uu soo hadlo madaxweynaha u jooga haddii sarkaal uu soo hadlo sarkaal macnihii sidaasaa la rabaa jawaabaha in loo dhiibo laakiin digil iyo mirifle ilaa hadda waxay gabsan yihiin xildhibaanaha deegaankooda imaanaha ay qori ku qaadanaa shib shacabkii hadlahay meesha macnihii lagu bukooday waa xildhibaanada waay idinkaa xasaanada haya idinkaa ummaddan macnihii mushaar ku qaadanaya idinkaa kuraasta ku fadhiya war dad dhiifoon oo wax qabsanayaa joogee haddaadan mateli karin ka deg waxa weeye dad dalkan iyo dadkan soomaalinimada u naxaaya geeljiro geel waa u wada jirtaa una kala jirtaa baa la yidhi war dad gobolkana difaaci kara soomaaliyana sharafteeda difaaci kara oo beer madow ayaan macnihii meesha la geynaya ka wareeg xujo meesha joogaan ha noqonin marka walaalayaal buuqaa jira meeshaan aroosaa socdo marka waa idin salaamahaya haddii ilaahay uu ka raali noqdo waxaan rabay marka inaan sheego injineer saalax gurigiisii waxaa macnihii loogu daba joogaa inuu digil iyo mirifla yahay marka damujidiid qofkan maalin uu idinla shaqeeyay xataa ma yaqaanaan bikaas sheekh shariif sheekh axmed gabadhu adeerku ahay oo daamanka lagu dhuftay kaasa itaaliya waad u jeedaan weji male dadkan hadda ma fahmaysaa waatan aniga gabay aan ka tiriyey oo aan dhahay gallad laysagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda inkastoo ay soomaali gacansiin rabta guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaambirtay giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd haddiina la gumeeyey ee garnaqsina loo diiday garashadeedaa gaaban goor iyo wakhtibaa gurmanoo waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeen bacaa waan u gargaar garbinayaa oo gar eexiyo qabiilna iskuma lugoynaya garmaqaatana yeelkiidhe gaashaanka inaan garabka u gashtaa caawa alla ilahe waa igu gar alle guntii ay naga geeyeen waa inaan baadi goobaa waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn arrin garmaqaata dhagax baan gurfaynayaay waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaay cadow taladii guuriyo garo cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay gamuunka iyo tooridaiyo waranba kuu soo gurtay galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gashliiyo maatida gowracaya gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan sayidhi karin sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhisoo wax garaaca ma aha nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaareede guuleedkamaba suurowday iyo geesi guntaday
رجيسي نما شكتا أو قاب سرتة عن رنت أنا أكو جرحمي وإيران جود الجلاء مركي الشعب يجي جمسي سي إدلي جرات كينا سومالي يدبلو هرس يدا ويكون جود لتاعي جرات ده يجني بيد بدل كوك جبيني يعني إلا إنه ما بعدين جيسين وأمور حال قديس لي درجة الجرد رضا وح وقلبات ككوسي جي أما جنتي جو العقد كوش بنتا يكو جلا ضعيو ورسو تاعين لقى قاشان تمشي كوما جود بونا جيسي قاشي قطع سوكا قاسيران معها جيش كي جهاد ملاين وحبا جرف كدوبي كي وحقال كبعدات جريد هرتيد جودت كجلجليس وجود كنا كتوقت أتريكاني تلاذ جوية ورسو تاعين لقى قاشان تمشي كوما جود بونا قف كي جيدا برتيا كي جيل هاود قشان عيا يقبلنا وحي كولا جرب هي جناسي رونابا جوسود وح كود كودرتي الله ولا جذع أفكو دعوة كود غندين جرى لا أنت جسين كلا جش إيه جش إيه تو جش إيه قرب دوب لكلا جورو هذا قولي ده كينو مردان أو جبي قد أت كذب جويسو ألف ويه وحي كود قرتن أت كود سقطاي بوميسي وش قيس محل أدو جعدي ويقول درو جودين تيدو وضطوه قدكو كوبوه بساني قرطاد هشابكو وانو يوهي كاق قربية يعني ورسوطا إن لغا قاشان تاميشا كومي قدبونا ورقباتيغا إذين قسينا إيا صوبالي قرشا ديدا قدiga arabtan ee gadiga arabtan ruuxi qaadan waaye ee gaalayuus diidan gadiga naxib reer gubeydhe gambo waajib u helay qofkaasi guubaabaysan u yahay waxba nimankaasi toodi anigoon gibidsan on si ganan ragba Soomaaliya gumeys la guuro u noqday iyo gumeys baqeyrkood naxabka soo gongalay dhulkii u gabadanay yani garwaan naga dhax goosta iblis gaatay oo qorane gorgor xun buu noqday iyo hangool noo garaariyale gandigu markaas uu dhashaa oo gurudiida sidii galaxda caana karuur yeeshay wuxuu gur ninkaasi waa guruf gooyadii gaawo ehelkay lagu gamsiistay waa gudin cadow waxay guul Alla u tusaana waa gabi dhacleyn iyo gumaad ehel.